xiriiriye ku xigeenka hay-adda Somali Community Foundation Abdullahi Sheikh Xabeeb oo maanta dayactir ballaaran ku sameeyay dugsi ku yaalla magaalada Barawe ee gobolka Shabeelaha Hoose. Dayactirka uu dugsiga ku sameeyay waxaa ka mid ahaa biyo gelin musqulo iyo dugsiga oo jiingado ka hor ka bedelay iyo waxa ku sii dheer waxa uu isku furay dugsiga qaybo ka mid ah hay-adda Somali Community Foundation oo ah hay-ad ka hawlgasha gudaha dalka ee Soomaaliya. ee ma aha markii ugu horeysay ee gurmad sameeyaan gurmadkoodu waxa ka mid ahaa dadkii laga soo barkiyay ilaa saanood oo ay ku sugan yihiin baydhabo marka la qol degna kullo ku soo diwaan dibaaran ka noqdo biyo socdaan sababta waxa la soo xariirnaa meesha tubada kala soo xariirnaa guriga ku dhigana soo xariirnaa meeshan hadda la dilacinayo arki doonta hadda intay bujinayeen yaa tubada tan ma siina meesha dulal ku socdaan ana ku qoy soo soo dugsasi wata dadaw ah yana soo dugsasi inta laga dulalna dilaaran ka noqdo meeshan marka hadda biyo aan kala soo ku soo dugsanay biyo ayaa soo dhaaf dilaaran ka noqdo hadana u jeeda meesha meesha dulalna biyo aan ka baro ku soo dugsanay assalamu alaykum warahmatullahi alhamdulillah wassalatu wassalam baad assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aamin waa la fujiyada u jeedaa jingidiina waa kuwan jingidiina waa kuwan fumaadii waa kuwa joo fundi hawo raali oo ka raali gelinayna hawo buuqa ku dhex jirnay meel dheer oo ameesh maaday ka imaanay haddana waxaan taaganahay 4 saacbar waa la fujiyay kuwi hore wasa waa laga daadi kuwi cusub waa kan hadda hawsha socota mu jeeda waa la bilaa macalimo ina jingidii ka fujinay oo haddana ku kalku saareen soo dhawaa ani adeeg la ahay qof adeeg in mas'uuliyadda iska wareejin jeclaa markii ina hoosha ku Abdullah khair Allah sii adeegi iyo wahi meesh oo la saaray gudis lahay iyo fuuntigi wahi dhan waa kan jeegidi waa liga fogay alaabtina waa kan alxamdulillah maana shaqadii waa soo taa fuuntigi waa wada خير الله كوسي هذين ما يعز بحسيد منا بدركيس الله كوسي عفمان الله وجه المهاد لأن كان يدرس كذا بالله هذه الأور وين سود عين هذا وين سود عين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير عمي شكرا لك بالله بالله وين بتوس هنا بالله وده بك الفجنة وقت تسني عدنا وجد شغل ماشي مريس كله كل سعسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هيا بينا أرد ولا يمر يا رجل مكر كرنه Malay noy Mahade Rashin Rashi Malik la kena sugadi wat
ايه